الحمد لله لا ما تسكله دور مشاريع على كفري أو جيك ماذا وينها حرك جراي غرام كبير أو ديارة دكمة دكتور وتدار إير إير بورك دكمة سكراس غروب هويم ك يو ستاديوم ك أو دكمة يا حرك جراي الحمد لله ما تسكله ما تس أكدم كفر قبل أنعم هذا كان وان إذا كفر أصلا جيك garam noosiyay heeda 30 balaas iyo dawladda koonfur galbeed ya gaang noosiyay warshigaas oo warshi uu id oo gaang ee ninsiin in irgili yahay bana gudoomiye oo ba jaray degmooyin xarumo aan ay ka haytay oo degmada diisarada la hadal qaada keedki sidaalka iyo walyaabo badan iyo walbarashada iyo xarunta dawladda ka asaasay qab qaytay diisar ma hada aan baahayn to aqabada haysa diisar aqabad haashita may waa jidka oo gohon iyo dadkii oo gacanta si leh si fadi cid karto hoola fur wal oo aqabada ma ku yeesay inkastoo aad u nimanka ma diidka hay wal oo dhibaato oo hadiyo loo soo bi kara manjaran marka alxamdulillah taas wal ku baadon wan eed eedana jaabki iyo eedamada imaamul ayaa anagtaladan xeer diisor oo madaxweyne garoonka dhisnis ku wada qayb qaaday bil xaqiiqa anad aan badan ah ayaa goobrogahay iyo oo inta badan dadweyna isxilqaameen si iyo horumarka deeri fadeen iyo ka dhisada fadeen garoonkun wali kale aan mahadnagay mudana madaxweyne walaale ama saaxiibadeen tiis oo yoon hoolun kaalantanka badan ku qaaday iyo oo kaalmo badan ku helay dhinaca USAID-ki iyo gruubi kale wal alla wal iyo kaalmo ku helayeen yoon wali lana shaqada isan qobateen eedeeda aan ka faraxsanna mudana madaxweyne sida aad ogta dalka dhibaato badan ku jirta nimanka cadawga hayay qawaarishta hayaa jidatay hirdeen wala kaliya ilaa la ka dhagaagahay oo degmooyinka hadda baad goobroog ee taad hindhooda ka aragay WFP oo deeqa deer si ay degmadu meelaha ku degahayto waa garoonka diyaaradaha hadduu nu furahayno way farxada ninka inuu geeka diinsoor koyno oo noo shaqan koyni waana ku bilaawna airportka degmada diinsoor walaan koyni yaa muhiimka uu ka weyn yahay in airportka la furo furitaanka airportka iyo meelo kale oo nasaadi doona walaan mahadnagay shacabka reer diinsoor oo sifay lahaniin dhawaay nabadda ee dowladnimadana aad inka amaanan yaan mahadnagay eedii eed aan mahadsantiin wala kale in mahadnagay hay'adda TIS ee ku qayb qaadatay dhismada airportka eed aan mahadsanyiin insha Allah oo Ilaahay rawali la dhamaatiri doonaayeen dhismada airportka iyo walaaqi qalab ay baahanahay intana wal ku weynay doona airportka airport caalami ah nagaa doona wali rajeeyaanay nolosha wali rajeeyayna in sha Allah oo Ilaahay ee nolosha dadku in airport anagane jidatee la maro lemis dareere baawurkii raabta la kuraha diinsoor xamar la kaseeda ya jeelna in sha Allah oo insha Allah walaalna ka shaqeeyna ma taasan naga doonto airport kana baahidiis jartay muhiimadiisa leeyahay wal aan baahanyo wal isticmaali doono eedi eeda ma hasantiin airportki degmada diinsoor nin furiyo geeka la ku bilaawana airportka degmada diinsoor walaay kale shaqo kale qabad doon insha Allah eedi eeda ma hasantiin aragna eedan ka faraxsana danta unoon koyni lama arimooda hayti inuu diinsoor aragna baahida diinsoor taalo oo reed diinsoor wala iyo qabaan hadhuusan baahidiinu ku jawaabno ya dareerkan hay kalna maana wala haytayeen wala mahadnagay TIS plus oo eedun oo shaqo feel ku qabtay diinsoor hatana wali rajeeyaan han kale oo bulshada baahidi ah in qabada doonaan inuu koonfur galbeed han dawladda koonfur galbeed madaxweyne sheeano ah magaalada diinsoor qaraagisa dareenka si kaptan iyo baahida diinsoor aan baahanta insha Allah ku jawaabi doono dadaalen amni feelay la soo bi daruufada ka shaqeeyteen
اسمي مامولكين اسكهيرنانتك الشرفنتين دول النماذج إيه وناج إيه هرومرك للشيء وحنا سو مامولك إيه شعبك اسكهيرن هو إسلجرا يا ولول بديرو كرو دينصور بلدكو ده كتجن كل ولالو والقصد هذا وليها تي دينصور بلد حضارة هاي حضارة ده كيل بحنمده يا دقيجري سو ماري ورد دقنا Somali tarikh kale waqtigii la hamari oo Soomaali oo dhan lagu kasoo ya diinsoor ha ku baahay cid kasta haadeen Soomaali wali weelay faylhaanta baladka iyo faylhaanta dadka weele madun masiibadun dheedi oo lagu baha diinsoor wali nagada doonta insha Allah meelay in ka fayle oo walbarasho iyo caafimaad iyo horumar in ka fayle nagada doonta insha Allah nuuna dadalan wali ogaada sana lan walniin sheegi ma leh binaadanka dareere laakiin wanaagiin leena niin sheeni ma xumaantiin ma leen sheegi wala siyaasadu lan kun wasiiru lan kursi shay weydiyo oo wasiir hal oo weelay leh lan kun hal in ka qaaday leh wal arage laakiin se lan ka kasto xilhaay lan oo daba surun xumaangmay wali faday meeli u sidoo leen ka qaaday لكن حمال كرم مالين كشغل دينصور فيلت الا مرقاتين انو ميل كلام كوين يورب كوين ودن كلي روغن صدن كون سن دينصور اي ولا كدرير اي هورمرك اي نيبد درير توغن مرك ول فيل لين ان شيغاي ما ول خن مال ني شيغن وري اوغادا سان لانك كلي او دريرو ولي ليا شكشو انتقاد قدومي او ويل وما هنا اني جنت جرتشينه ما yeen xumaan ma xilweydiisu aniga xilahaay meela roogi abaay koy isbedelka madila deeri ko kale qobay laakiin wari la faday lan walba wala ususuubi taariikhda dhikaas